waxyaabaha ugu yaabka badnaa waxaa ka mid ahaa 1986 bishii janwari magaalada jabuuti ee jamhuuriyadda jabuuti waxaa lagu qabtay aasaaskii urur goboleedka IGAD. Waxaa ka qayb galay madaxweyneyaal oo ka mid yahay allaa u naxariistee madaxweynihii jamhuuriyadda jabuuti alxaaji xasan guule abdon, allaa u naxariistee jenaraal maxamed siyaad barre madaxweynihii dalka soomaaliya, iyo madaxweynihii dalka suudaan suwaaro dahab, iyo hogaamiyihii dalka etoobiya mangisto xeele maryam. Kulankaas aasaaska waxaa fursad loo helay in laystuso jenaraal maxamed siyaad barre iyo mangisto xeele maryam. Soomaaliya iyo etoobiyana laba jeera dagaal dhex maray, marna mangiste ayaa joogay, marna waa markii 64. Marka labada dal mar walba colaadoodu cirkay ku sharafneed, dacaayado ayaa jira laysu marinaya hawada. Soomaaliya waxaan xusuusanayaa dagaalkii 77 kadib, faallooyinka la qori jiray waxay ahaayeen kuwa aad looga sheekeeyo xumaanta iyo dulmiga iyo dhibaatada rejiimka ama nidaamka Itoobiya. Oo heeso badan ayaa la qaaday oo Soomaaliya Hargeysa iyo Reedi Muqdisho laga qaadi jiro Itoobiya iyo hogaamiyaheeda Mangisti iyo kulli wax looga sheegay. Iyadoo xaalku saa yahay ayaa January 86 laystusay labada hogaamiye. Waxaa lagu heshiiyey bilow wadahadala iyo in la joojiyo dacaayadaha. Dabcan marka labada warbaahin ee labada dhinacba iska sheegi jireen, innagu dacaayada aan tabinno markaa Soomaaliya ku sheegi jirtay, Soomaaliya ku sheegayna iyo afka Afmaariga jira iyo afafka qalaad oo dhan waa lagu sheegay. Marka faallooyinkan af Soomaaliya dad ku dhageysan jireen oo Afmaar waa bixi jireen, waa bixi jireen, waa la tarjumaa waay iyagana marka radiooda af Soomaaliya waa ku sheegi jireen, afafkooduna ku sheegi jireen. Farriin baa timid marka waay oo la leeyahay wasaaradda warfaafinta in wixii ka dambeeya hadda Mangisto Xeele Maryam aan la oran dhiigicab ama umuladoox ama dhiigicab oo la yiraahdo mudane Mangisto Xeele Maryam. Waay warkii shantaan akhriyay adoo raalliya cagta Mangisto waxaa lagu sheegi jiray dhiigicab iyo umuladoox iyo maaragtay magacyo foolxun dhankooda iyaga maxay lagu sheegi jireen oo siyaad bara ku sheegi jireen iyagu dabcan de markay afkooda ku hadlayaan xabashiga normally idaacaddooda af Soomaaliga saddexdii galonimo xilliga geeska Afrika ay bixi jirtay waay normally iyagu warar iyo music iyo barnaamijyo ku sameey jiray, laakiin afafkooda ay ku sheegi jireen waxay rabaan iyagu af Soomaaliga waxba dacaayad kuma sameey jireen, waa ku sameey jireen mararka qaar dabcan dadan, laakiin monitor garay jiray oo la soco jiray waay ka soco. Marka fariin baa ii timid oo la ileeyahay caawa sideedda shirka marka laga hadlayo ka socda Jabuuti oo la sheegayo madaxweynayaasha magacyadooda Mangisto Xeele Maryam dhiigicab umuladoox lama oran karo, waxaa la leeyahay mudane yaa farinta kuu keenay? Farinta waxay ka imanaysaa wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda warbaahinta Soomaaliya, sidaasi kuugu imanay. Waa amar weeye. Okay, habeenkii 8-dii baa la gaaray. Nasiibkaaga marka adaa ku qoran warka? Anaa warka ku qoran. Gabadhii xiriirinta waxay tiri halkani waa raadiyo Muqdisho oo codka jamhuuriyadda waraadiga Soomaaliya, 8-dii fiidnimo xilligii warka maxamed maxaa jacagmariga kusoo dhawaada. Muusiga bilowday, waxaa ii muuqanaya Mangisto Xeele Maryam halkaa fadhiya oo aan oran doono mudane oo dhiigicab aysan jirin, xaaladdu ay la yaab leedahay. Warkii markaan bilaabay shir goboleedkii IGAD ayaa ka socda Jabuuti, madaxweyneyaasha ka qayb gala waxaa ka mid ah madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiga ee Soomaaliya jenaraal maxamed siyaad barre, madaxweyne alxaaji xasan guule abdidoon, madaxweyne suwaaro dahab, iyo hogaamiyaha dalka Itoobiya mudane Mangisto Xeele Maryam. Eregaas mudane oo ninkii laga joojiyey dacaayadii si guudana loo joojinaa keligii maaha. Adiga marka maxay kula hayd? Waxay ila ahayd waa go'aan oo waa la heshiin karaa, laakiin carabkaagii u bartay inuu garaaco ninkaas inuu ka joojiyo ayaa cilada. Arrinta kale layaab kalaan ku sheegaa. Waxaan raacay adeegta militaariyaasha Soomaaliya jooga iyo warfaafinta qolooyinka u qaabilsan safaaradaha. Waxaan tegay meel yaraa Baledhig, dad badan oo xabashiya lagu laayay. Videogii telefishinka lasoo duwo, askartu aad bay u faraxsantay. Waxay leeyihiin ilaa 300 oo askari oo Itoobiyaana ayaan dilnay. Waa arrin la yaab leh, guul baan gaarnay. Waxaan ka adkaanay cadowga xabashida, goystaha xabashida. Askarta waxaan la saaranayaa qaarkood. Waa waqtiga waqtigaas? Waqtigaas waxa waaye 1989. Waay markaan xamar ku laabtay ee barnaamijkii aan diyaarinay ayaa war yimid degdega. Waxaa la leeyahay maadaama heshiis u dhacay yaan la oranin cadowga. Waaye mana dhici karto barnaamijka ama in la baajiyo waaye ama askarta siday u faraxsan yihiin cadowga gumeystaha say u dhahayaan
قرية غير مركي قارتي أجر كوحة جوان كون غض إلا سيداي هذا الكاس أه أسكرت سيد براره هذي وفرح سيه هنا مركن عاد صوت دبي صو وأيد سيدتني سقال كي وبرنامج طبعا إنتربيا أي وضطو إلا جب جبيو وحي ورره كأيمان يا هالكاس سيان مردم ب ليسو ورري لبعض الرعسل الجوشي مردم بعد مركز سيدتري سقال كي برامج كان صوت دبي دوم برامج كان صوت دبي دوم لكن سيدتري اللحدي سيدتري اللحدي ورك هذا خرسي والله بلابي ورك هذا والله بلابي إن المردم من إنك أضجع وحبل الجشيجي أظن هوري وري مدن مدن من جستو كشيء من جستو حيل مري بيراده وأخذ بتاس وحيابك على ورك ويابك بدن كسوم ريا سيدتي اللي بعدين كي نوفمبر سيدتني سد حذية بعلا حمر وين أيا قفتي عيار كبدك كوليجا أيا نكني من مكان مجال هذا حمر كسر بلو كاران يخشيت إلا هضن إلا وبري إلا حمر جدر إلا ودجر دتكو لجوه ده أي مالين قارهن كوا عن تدا كلها بقلك متر إلا أرضيات مدة دك استيهم سقف الباء سير هذا بتبتها عن تدا دي وهاي كايا مجال هذا لقسوك العرر مركز لقسوك العرر واي مجال ده وده افتيه مسا وركز dhiila iyo laha dad badan oo xoodi ku baabeen maalintii aniga ayuu ugu soo aaday dadku labay u qaybsanaayeen dadu arkayay dabcaadii oo dhacay iyo dadu arkayay in ku tala gal loo sameeyay laakiin wixii jiray ilaahay baa waay laakiin warbaahinta maxaad ogaateen anagu in dabkaas uu si caadi ah u dhacay ayaan timinayna muxuu ka dhashay markaa koronto ayuu ka dhashay leeyahay waagaag qaadka unistiisa beristiisa iyo ka ganacsigiisa ee Soomaaliya laga joojiyay sida dawladdu ay sheegtay go'aankiisii 19kii bishii 3aad 1983 warka 2.5 aan ku sheeg dad badan oo qaad ka beecmishtara ama cunayay ma jacleysan waa markii ugu horeysay baqlaan ay maqlaan kaasa liir aqto warkii ugu xumaad sheegtay colaadad ku kasbatay aanu waa sheegay laakiin adiga waxa la ka raba inaad iska joojisaan ولكن هناك اشياء اخرى لانها تتحرك وتتحرك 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 arintaas markaa waxay u muuqatay maadaama ay sharci ku lahaayeen muddo deganaayeen inay culays ku tahay wasiirka ganacsiga ee markaas wuxuu ahaa Dr. Cabdi Qasim Salaad Xasan shir ayuuna u joogaa Nairobi waaye shir jaraa'id oo markii ba qabtay wuxuu yiri waxa wax laga xumaada ah arinta ay dawladda Kenya ku kacday oo ah dadkaas intaas leeg inay barakacido waxay la mid tahay ama ka xun tahay nidaamka midab kala sooca apartheidka ee South Africa booqashadii aan ku joogay Kenya waa soo koobay waan baxaya Muqdisho ku soo laabtay wasaaradda ganacsiga ayuu shir jaraa'id ku qabtay warbaahinta marka waxa ka qayb gala inta Soomaalida iyo dhamaan u qaybsanayaasha arrimaha warbaahinta ee safaaradaha shirki jaraa'id markii laga soo laabtay ha waxa la keenay war soona saddex bag iyo bar ah oo shirkiisa jaraa'id iyo sida uga hadlayo aragtida dawladda Soomaaliyeed ee wax dhacay aniga ayaa war kale steady saac ama labada doornimo iyo shan daqiiqo ayaa la yimid nin ka tirsan soona wuxuu raacay warka keen saddexda bagii marka Cabdi Qasim keen wuxuu ii dhiibay laba sadar oo wasiirka arrimaha dibadda Allahuna xariistay Dr. Cabdiraxmaan Jaamac Barre oo leeyahay wasiirka arrimaha dibadda wuxuu shaaca ka qaaday hadalkii wasiirka ganacsiga Dr. Cabdi Qasim inuu ahaa aragti shakhsi ووزير كلا وجوابي لكن ما حد عاي الله أونا حريص سعيد بكر مختار مرك ورك عبد القاسم اللي هو ما لقاه ها ولا قاضي ولا يقاضي وحلو جودي بمد عصبة كاسان أخي وزير غير مادي أنا أخي وح ما أنت اللي بادي جوابي سعيد بكر مختار وريه بي بي سي ده أول وزارة أنتي ما ده أيوه كدري كره ورك بي بي سي ده ما أنت وح الراعي وقيب سنه سفارة تشاينها أرمها ورفافنت waa asna rabay inuu u sharxo waxa uu wasiirku ku hadlay asaguna telekiskiisa halkaas uu ka dirsado laanta af Soomaaliga ee BBC da maalin talaada
waxay dayn jirtay barnaamij la yiraahdo faaqidaada dunida marka laga baxo warka oo 20 minutes 20 daqiiqo 20 daqiiqo waxay ku soo qaateen shirki jiraayda Cabdiqaasim wixii marka aniga laga qaaday bibis uga baxay Saciid Bakar ayaa sii daayay waay yani arintaasna waxay u muuqatay xoga arin ka duwan arintii dhaqankii dawladnimada haa dawladnimada waay marka maxaa keenaya marka waxa keenaya dabcan wasiir kale inuu jawaab loo fasiri kara marka dadka ay fiiriyaan in dawladdu aysan waxba ka qabin in dadkan la raaf la soo raaf sababtoo ah wasiirka ganacsigu saayiri wasiirka arrimaha dibadda uu yiri waa aragti shakhsi macnaheeda dawladda ayuu u hadlayaa wasiirka ganacsigu laakiin waxay muujinaysaa in aysan la qabin waaye waxa isweydiin mudan marka dad badan laga yaabaa inay isweydiinayaan maxaa hadalka wasiirkii ganacsiga oo ay shaqadiisu ahayd dad ganacsata oo Soomaaliya oo dhibaato loo geystay oo dalkii laga soo barakicinayay xagga boqosho ku joogay xagga boqosho ku joogay ha hadalkiisii ahaa in dadkaas wax loo geystay ay dhibaato tahay oo saraqbali karin in hadalkiisii uu ka jawaabo wasiirkii arrimaha dibadda oo markaad fiirisana laba wasiir ah waxay u fasirmayaan marka la isku xuraamiyo waxay u fasirmi kartaa dawladdu inay raali ka ahayd in dadkaas laga soo saarkii af Soomaaliga intaas waa sababtoo ah hadii dawladdu is raali ka ahayn warka wasiirka arrimaha dibadda ma yimaadeen marka xiriirka waa la dabci karay hadallada wasiirka ganacsiga talan oo Kenya ku saabsan waa la dabcin karo waxa lagu sameyn karay faafreeb iyo tafaftirid laakiin marka meeshaba laga saaray waxay ka dhigan tahay dawladdu raali bay ka ahayd intee la kaayeen marka qiyaastaada dadka aad u fara badnaayeen ma garan karo waay yaa kamid ah dadka garacsataa loo xusuustaa waxaan u maleynayaa inuu kamid ah Allaah u naxariistay Maxamed Qanyar Afrax oo xilligaa joogay xagga marka dad badan oo xoolo ku haystay ahaayeen ayay ahaayeen waay dadkii xamray soo galeen marka dabcan ma wada dhigi karno way soo galeen mar hadii baxa la yiri meelaha ay u arkaan inay gabood ka dhigan karaan ayay tagayaan arrimaha kale la yaab kalaan ku sheegaa intaada ka bixin ganacsiga Soomaalida bariga ay kini ku lahaayeen dabcan wuu fiicnaa horta uma badneyn midkan qaxootiga Soomaalidu la tageen laakiin wuxuu ahaa mid dadka asal ahaan ku dhashay iyo dadka muddada hore tagay labadaasaa ku lahayd wuxuuna u badnaa karay laba arrimood xagga gaadiidka waaweyn oo isaga goosha Afrika iyo xagga shidaalka ay qaarkood ka shaqaysan jireen dabcan dukaamana way jiri kareen laakiin dadka asal ahaan abka ab ku dhashay oo Soomaalida oo baasaboorka Kenya ka haystay iyo dadka Soomaalida ah muddadii dheer ama fog tagay ama arday ha ka noqdaan ama ha ku barbaaraan ayay u badnaayeen laakiin hadda COVID-19 wixii ka dambeeyay qaybta qabsatay waa qaybta qaxootinimada ku tagtay oo ka badan marka la fiiriyo qaybta hore arrimaha kale la yaab kale waa igale arrinta kale ugu xujin doonta dadkii marka khilaafka arrintaa markay dhacday Kenya sameysay wasiirkii ganacsiga keligiisa ku noqotay arrintii dabcan wax siyaasadda iska bedelay malaha maya siyaasadda wax iska bedelay malaha laakiin eeg wasiirada ee wasaaradaha ee dawladda kacaanka dad yar ayaa ka hadli karay arrimahaas oo kale nin kastaa ma hadli karin nin walba wuxuu ilaashanayay kursigiisa naana waxaan garanayaa Cabdiqaasir wuxuu noqday wasiirka arrimaha gudaha isla markaana ra-iisul wasaare ku xigeen xilligii dambe dad badan ayaa loo arkay ciidamadu inay dhibaatooyin ay guryaha ugu dhaceen masalan waaye yacni ka wasiir ahaan inuu ka hadlo inay arrintaasi dhib tahay oo ay dhacayso ciidamada qaar inay arrintaas sameynayaan kama gambanayn way adkeed nin wasiira oo xil haya inuu yacni ka hadlo arrimahaas oo kale arrin waa ku sheegaya waaye awaamiir badan oo waxaa jirta aan madaxtooyada ka soo bixi jirin laakiin dad dhexe iska wateen bilmatal booliis aa jiray military aa jiray nabadsugidamarka arrinta asbuu baa jirta tusaalaan ku siinaa annaga 1989 waxaan sameynay barnaamij jubba lagu sameeyey oo loogu talagalay sanadka 1990 in lagu soo dhaweeyey oo music iyo gobolladii waaberi meesha dabaasha ee jubba qofkii yaqaana ayaa waxaa lagu sameeyey masrax weyn af libaax libaax iyo afkiisa furan yahay bulushkii wato waad garanaysaa waa dhaarsan yahay kooxdii meeshay waxay dhigatay qalabka waaye fanaaniintii meeshay ka hadlayaan allah u naxariistay axmed xasan cawke iyo shukri maxamuud afrax ayaa socodsiinaya anaga waan joogay barnaamijkii waa la duubay halka waxaa fadhiya dad lagu marti qaaday su-aalo la isweydiinayo lacag lagu helayaa jiraa barnaamijkii markii la duubay
qol aan sugidna ahayn booliisna ahayn oo ayadu isdirtay ayaa tagtay waaye waxa la yiri telefishinkii Soomaaliya iyo warfaafintii ummadii aflibaaxi ku rideen oo siday ugu rideen ma sawirkaas la sameeyay kooxdii fariintii halkaas ka heesiyaan waxay ka dhigantaa ummadii aflibaaxi ku jirtaa waana loo yeeray qoladii maamulka waxa la yiri barnaamijkan ciidda halis buu ku yahay qaranimada yaan la sii dayn waqtigaana galay qaranimadu waayo marka yacni waxa laga wada eeg waxaan ku yiri nabad sugid qolo aan ahayn eeg oo aan ahayn military oo aan booliis ahayn ayaa jirta oo ah xataa guuladayaasha ciidankoodii maaha waa qolo isdirta iyadu bis markii saa la yiri markii qaranimadaas anagu waxaan dhiri ujeeddo kama lahayn meeshaan ciidan ummadda la ciidaynaa barnaamijka aniga iyo cawki allah un xariista ayaa studio weyn fadhina waxaan kusoo dhaweynaynaa lool taaliil iyo gabar la yiraahdo nimco xasan iyo oo meesha kasoo hadlaya shukri iyana waa kuwan halkan taagan iyo cawka iyagoona meeshii dhexdeeda waxay noqotay in la qariyo fanaaniintii afka libaax ku dhex jirto bolrightka maaragtay ciidda la daayo iyo damaashaadka ayaan ku deynaynaa codkii unbaad maqlaysa marmar dhif oo qofka wejigiisa lagu tusayo sababtoo barnaamijka lama baaji karo qoladii warka sheegi jirtana waa sheegtay waa la joogay waan baxay allah u naxariista cabdi warsame isaaq hawshii maalmaa la wadeen kalean ku waya waxaan tegey gobolada baybakool iyo gedo 89kii January waxaan raacay allah u naxariiste wasiirka shaqada iyo shaqaalaha cabdi warsame isaaq golihii sare u ahaa iyo u qaybsanaha dowladda goboladaas waxaan la kulmay ciidamada gaasaska nimanka haysta bakool gedo waan la sheekaystay waxay ka sheekeeyeen sida weliba raadiyo waa telefishin maaha difaaca ciidamadu sida heegan u yihiin barnaamijkii baan soo celiyey barnaamijkii baan sii daayay waxaa loo tegey allah u naxariista jeneraal maxamed cali samatar oo ra-iisul wasaare ah waxaa la yidhi sirtii ciidamada oo dhan nin la yidhaha cagmadhiga bannaanka soo dhigay waa qatar qatar waaya qoladaas nabad sugid maahaya waa qolo wax ku raadiya diradira cadaabeed dulmi reero naareed dadka nabada kala da-a la yidhi waaye cali samatar nin wax yaqaan oo ahaa barnaamijkan la ii keeno yidhi barnaamijkaa loo geeyey wuu dhegaystay ciidanka shaqadiisa uu ka sheekayaa la yidhi ee sir la sheega ma jirto markaas aniga la ii yaraa oo lii leeyahay warbixintaasaa timid qolaa aflibaax rabta inay ku geliso laakiin marka dad marka waxaa jira aad aad u xun firi oo nidaam kasta ka faaiidaysta inta aan kuu sheega maahaya xataa dadka kama taqaanid marka dad waa dad nidaam kasta oo meesha ka dhasha nidaam kasta qolo iyo waxaa jirta adigu qoloyinkadibaati abuuraan eg maxamed siyaad bare allah naxariista ayaa wasaaradda waraafinta loogu yimid su-aal buuna weydiiyey goormay ahayd waa 88 qiyaastii been ma sheegayo dabaqa afaraad waxaa ku yeelay qolka weyn ee shirarka wasaaradda waraafinta wuu soo fadhiistay wariyaasha intii joogto o dhan waa la yimid qalinka bensilka oo matiitaha la tirtiri karo iyo waraaq buu haystay hal su-aaluuna weydiiyey wuxuu yidhi 4-10 saacadood aa hawada ku jirtaan 6 saac duhurkii ilaa habeenkii 6 saac waa 12 saac subaxii 6 ilaa 8na waa 2 saac oo kale waa meeqo 4-10 saac uu raadi muqdisho hawada ku jiraa b b c duna 2 saac ay ku jirtaa wir ee maxay ku dhacdo inaad noqon weysaan sida dadku iyada u dhegaysanayaan in wax la mid ah aad u keentaan waa su-aal muhiim ah cajiib dadkani waa fadhiyaan 4-10 saac ayaad hawada ku jirtaa iyo dhaqaale dowladda isticmaalaysa hal saac ay ku jirto hawada oo laba jeer ah ayay ka saameyn badan tahay maxay ku dhacday waaye aniga saf ku horeeyaan ku jira gacantan taagay may samaanayo beenna ma sheegayo dabcan dad fadhiya waa noolaa karaan jaalle madaxweyne ira mudana ma la dhahayn jaalle madaxweyne su-aashaas muhiim waa laakiin waxaan u malaynayaa wasaaradda warfaafinta dadka mas-uulka ka ah wasiirka ka bilow agaasimaha guud wasiir ku-xigeenka agaasimayaasha waaxyaha
إن أنت بدن أي قرداديان أما أي هرسات كيه وح أنشجنه هو وحي سن أيجا أوجين على شيء كريم هل تسالم كسيني هاير سدح تضباط وح أفضو من الديارة كويت سكلاتها ما أنا شيءين هاي كوا أفضو بيت مر بودنا الجية واي مر كده بق سدح تضباط كدي ولا فرتي أيضا عن لوجي الرجي أفضوي وحي أي ربين أنا شيءين إن ديارة دي لسه بتبادي سدح تضباط ولا وتنا ميري الجينا يا رن ما أنا شيءين لأن واحد اللي يري هالشيءين هذا شيكتان قلا كبر روجي إن الصومال إيران يسابدوبت تيريا وقلا ده كل شيء أنول واي guriga iga markaan u socday jaalmada xweenanaag waayeela oo diris ilaaha iyart waxay igu tiri maxaa qatar isaga dhigaysiin raadi muqdisho tacbaanaatiin diyaaradan saddex toddobaad aan dhageysanayay tiri BBC da oo maalinba meeshii lageynayay ay sheegaysaa adinkana ma sheegin marka la soo daayaa noo sheegaysiin anaga tiri yar inaan sheegi weyno adigana masuul kama tiid anagana kama nihin qolo noo dhaxaysa ka waa ware which true waa ware haye waa dhici kartaa anaga waxaan iri siyaasada kacaanka waa naqaan waxa dalka qarnimadiisa dhibaato u keenay wixii kalena waa naqaan laakiin waxa jira dad noo dhaxeeya oo aan ogolayn sida anagu aan wax u aragno inay u baxaan waay raisigiisa odaga marka jawaab muxuu ku siiyay jawaabtu wuxuu siiyay waa runta uu yiri arintaas waa inta laba laga qaado wax laga qabtaa buu yiri marka idinku hadalkan ku wada wax weeyo ma warkaysan waxa uu idin weydiinayo anaga waxaan arkayna waxaan weydiinay inay runtii tahay sababtoo ah asagu uu og yahay awaamirta guud ee uu bixiyo uu og yahay laakiin qolaha ku darsanaysa wax badan falo fiirsadakee waay laakiin siyaasadda guud ee gacanka waa la idin akhriyaa inaad waay siyaasadda guud ee gacanka waa la yaqaan adduunyadan baan joogno hadda horumartay markaan gudihii joogna fikir aan qabnay waay markaan nimid urbaahintooda ka shaqeynayna fikir kale aan ku aragnay xulashada warka iyo kala horreysiinta warka waxa taas waxa waaye protokoolka sida loo kala sareeyo warka marka akhrinayno kala madaxweynaha ku-xigeenka ragga golaha sare ragga golaha dhexe saasay u kala sareeyaan walow mararka qaar lagu qaadanayo warka muhiimaddiisa laakiin mar walba raggaas warbaahin markaa joogtay waxaa ku xukuma muhiimadda warkaan xukunta laakiin anaga protokoolka wuxuu inta badan ahaa qaabka iyo sida dowladnimadu u dhisan tahay waaye yaa sameey marka qorshaha siyaasadaasi yaa dejinaya siyaasadda waxaa dejinaya wasaaradda warfaafinta dejinaya xafiiska wararka dejinaya iyada saas ayagaa sheegaya waaye madaxweynaha markuu baxo soo laabto markuu baxayana wareysiga lala yeeshaa markuu soo laabtana wareysiga lala yeeshaa waaye markuu soo laabanayo wareysiga lala yeelanayo wasiirka wasiir ku-xigeenka agaasimaha kulli waa la kala ordaa saan hala weydiiyey maya kan maya kan wixiiyo saddex beri laysku wareersanaa ayaa qofkiiyo isaga dhan wareersanaa wareysanaya laakiin ragga soo u kala duwan yahan kuu sheegaa waaye nin la yidhaahdo allah u naxariiste maxamed cumar jees aa jira wasiirka warfaafinta ahaa golihii sare kacaanka waa maxamed siyaad markaan aan kuu sheegiyo 86 shirka igaad kadib wooqashu ku maray jabuuti kadibna jabuuti ilaa xamar baawuru ku yimid anoo warka labadii rubuc akhriyo oo soo baxay isagoo banaanka taagan ayuu wuxuu u yiri madaxweynaha galabta ayaa wareysanaya ilaa uu imanaya waaye tala wasiir moogi baa aniga wuxuu yidhi adiga warayso soo ma ogid intii uu joogay kulamadiisii iyo shirkii igaad iyo booqashadii gaarkaadi wixii oo dhan haa su-aalaha adiga diyaarso eeg ya jesa ku dhahay waay aada u madsan tahay rajaale wasiir waan baxay baawurka ay qaaday qadadeedaan tegey waan soo diyaar garoobay madaxtooyadaan tegey anoo wata qalabkii aan wax ku duubayay qof maqan ma jiro waxaa loo sugayaa iskuul ardadii ay diyaar yihiin oo macalinkii imanayo oo kale oo kale wallahi dhaqankan hadda safafkan xamar ka jira waa jirjire waa jirjire waay markuu soo galay madaxtooyada dalaq ilaa safar dheeraa la soo garay meeshaas xugunka iyo qaylada ka baxaysay waad yaabaysay ilaa waxaad jooga golihii dhexe iyo golihii sare iyo wasiiradii agaasimo iyo taliyaasha ciidamada dee xidma adigu raggaan dee ku tilmaami karo in 60 qof ayaa jooga macalinka madaxweynaha markuu soo galay shib dhagahayga waxaa ka yiri guux waay maxaa dhacay markuu soo fadhiistay uu fadhiistay yidhi isaga geeskiisa halkaanuu fadhiyaa anigana intaa alaabta igu diyaad cagmadhigoo ma war baad rabtaa
jaalada madaxweynaha booqashadaadii gaarka ah ee tii igaad inaan ka wareysto diyaar baan ahay diyaar mataaliyir min aftahan ayuu ahaa aad diyaar waxa uu dhahay yaqaan kalsooni isku qaba aad fahmaysid meesha aad joogtid inay tahay meel oo ay dowladnimo ka jirto waayo dhowr su-aalaan weydiiyey waxaa ka mid ahayd wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan adiga iyo mangista kulankiinnii kadib dowladda masaarida iyo talyaanigu inay si anba qaadi doonaan inaad si aragtaan adiga iyo walay fiiriyey marka iyagoo dhanna waxay is yidhaahdeen su-aal qaldan ayaa la weydiiyey hore wuxuu ku yidhi sida aad sheegtayba haddana arrintu waa degtay waraysigaas marna wuxuu ahaa urur goboleedkii igaad kulankii asaga iyo mangiste wixii laga wada hadlay waxaa la damacsan yahay marna booqashadii gaarka ahayd ee reer jabuuti ay ku soo dhaweeyeen magaalo magaalo iyo sida ay reer jabuuti soomaalida ku ahaayeen runta markaan kuu sheego ilaa araad tabinayo mogta kuma aanan baahnayn nin wasiira iyo nin agaasime inay ii sheegaan waraysiga ugu yaabka badnaay waa iyaguna shaqo kuma lahayn ma fahmaysaa waaye xorriyaddaa marka ma heli jirin waagii hore ma jiri jirin laakiin waxay ku xiran tahay ninka wasiirka eeg nimankan wasaaradahanimankan wasaaradaha loo dhiibayo inuu shaqadaha ku madax banaeyo ha isku mid maaha waayo ragna waa rag aqoon leh isku kalsoon oo isku kalsoon ragna waa rag gabagabaynayo ayagaa bal abuuraya dadkii marka khalgal gelinaya arrin kalan kuu sheegaya waxa mar walba dowladda dadka hor keena waa madax qaldan madax qaldan madaxda xataa weliba ma wada la oran karo waa qorada invisibleka aan la arkayn oon kuu sheegay anigu habeen warka sideedale ayaa waxaa studiaha soo galay nin xogeeyo joogto ahaa xogeeyo joogto waxaa dhahaa director general oo kale iyo nin ganacsadaha waxaana waxaa laygu yidhi sideedii oo rubuc la waayo rubisaha dhiman waxaynu kugu nimid warka inaad ku dartid wafdi talyaaniga ka yimid ayaa madaxweynaha ay caawa is arkeen nakeena iri bannaankaan usoo bixiyey ilaa hoos waa studia korna waa wasaaraddii markaan bannaanka usoo baxnay aan waxaan idhi idaacadda waxaa ka dhiman 10 daqiiqo warkaanna waa in soona soo diyaarisaa soona ka horna wariyo gaara ayaa jira oo madaxtooyada oo madaxweynaha warkiisa keena askarigii iridda jooga waxaan ku idhi studiaha ma soo geli karo qof annaga aanan ogeyn ama madaxda wasaaradda aysan ogeyn adinkuna igu sigo kor hadalkaas igama aysan filayn laakiin aniga anaa isbadbaadinaya sababto aniga ma dhihi karo anoon ogeyn wafdi talyaaniga ayaa maxamed siyaad ay sarkeen hadhow waxaa imanaysa ninkaan iyo ninkaan maxa warkaygan soo akriyey waa soo baxay koraan ugu imid raggii waxaan ku idhi soona joogtiin soona madaxtooyada ha wacdo ama ninka wariyaha madaxtooyada warkaan haydin keeno arrin kalan kuu sheegay dowlad ayaa jirta dhacday 4-10 December 1989 ra-iisul wasaare waxaa ka alaw naxariistay maxamed cali samatar waxaa la sugayay in dowlada dhiso December 1989 saasi ku dhammaatay January oo dhan 1990 saasi ku dhammaatay February 19 ayaa la magacaabay allaw naxariistay axmed xasan cawki oo wariyaha madaxweynaha ayaa liis wada dadkao dhan waa ka daba ordaya markii 2 biloodaa la sugaayay liiskiia ku jira markuu arkay su-aalo badan in la weydiinayo ayuu studia hoose u degay warka 8:15 waa 2:15 waay anoo soona fadhiyo wararkayga diyaarsanaya ayaa telefon madaxtooyada ka yimid xawka ah waa la yidhi hadda dhow waa joogaa layidhi laakiin lama yaqaano yaa warka akrinaya la yidhi cagma dhiga aawe waa kan waa lii dhiibi nin ka mida ragga madaxtooyada ayaa yidhi waa hebel ee madaxweynaha la hadal wuxuu yidhi adeer waa kuma waxaan idhi adeer waa maxamed axmed xaaji cagwadhiga adeer qalin iyo waraaq aaduu yidhi waan qaatay cabduqaadir xaaji maxamed ma taqaanuu yidhi yeesaan idhi cabduqaadir xaaji masalle wasiirka arrimaha gudaha waayo yidhi ma taqaanaahuu yidhi axmed jaamac cabdulla jengeli haabaan idhi wasiirka arrimaha dibadda waayo yidhi cawka liiska uu hayo way kala bedelan yihiin oo cabduqaadir baa ku qoran arrimaha dibadda jengelina arrimaha gudaha adeer ma fahamta yidhi adeer waan fahmaa aad baad umaatantu yidhi waan baxay hoosaa u degay cawkan iri kaale liiskaaga
لن وبدلنا وابسي اوغس اه وابسي اوغل ورميد وارد صرتوا الى الله يباطر بعد ما شيء هو اللي لا كليس وبدلنا هاي قني ورقات وحيرنا ورك كدمن ليسك ولا دوبري وحبا كما فشل ماين سوت رغي او كسو دونت الا ورك او كا اخري وديدنا اسغا لكن اسغنا لبدانن انو ان لا بدل او وشليه سدو كو كان او كاد اوتكت بركاي صوري غسي بركاي صاحب كان اوتي وحاير صاحب ليس كان هاديدي انا ولا سوده ادنا ولا سوده عيد اوغمل اديق اي وها اوغ مدحتويدا لكن لو قفان بدل اني ورمياد والنتوي مو ولي ايري انو ميان كولا هيا بايا ليس كاغ فيريا ايري انا اوغاي كو صاحب هبل انتو كوري كاشير وزاره ارمها دبد ارمها غدا كديه الا هبل هبلنا ارمها دبد ورمياد والنتوي دغري توصوا زازار مو ولي ايري هذا كان واسوغن هي مدحتويدا واي دون ووري اني اديق ورك اخرينا نغلي halkii ba gabadhii tiray waa labadii ruub warkii aqmadhigay uu ku soo dhawaaday awk barka liiskan cid kale oo haysta moogay ma jiro cid kale oo haysta moogay laakiin uu aaminay markaan labadooda u sheegay in asagu saas uu hayo laakiin aniga aan sidaas u sheegay si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxan oo aad u dhameystiran waxaad u baahan tahay in aad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka adigoo markiba heli doona barnaamijka markii aan soo gelino waad ku mahadsan tahay ku xirnaashaha hanoolato taageeradii wax weyn bay noo tahay mahadsanid